xulanti waa aan daawadayaal, halkani waa Shabeelle TV. Barnaamijku waa diiradda Shabeelle, waxaan ahay Cabdixasaar Guule. Qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: tababar qaatay toddobaad oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey saraakiil booliiska ka tirsan; xarun cusub oo ay yeelanayso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ah tii labaad oo Muqdisho maanta laga furay; xirfadaha iyo aqoonta maxaabiista ku jirta xafiisyada oo la leeyahay kor ayaa loo qaadayaa ayaa dhinaca kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu shaaciyey dhibaato ay ka jirto xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya ee maamusha. Dhinaca kale waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo fuliyey amar ka soo baxay duqa Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda Shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka Shabeelle TV. waa hagaaga indhaha wadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda Shabeelle. Tababar qaatay muddo toddobaad ah ayaa Muqdisho waxaa loogu soo gabagabeeyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa soo gabagabeeyey tababar qaatay muddo toddobaad ah oo kor lagu qaadayo xirfadaha ciidanka booliiska qaybta ka hortagga dembiyada. Tababarkan ayaa lagu qabtay Akademiyadda Jeneraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Tababarkan ay gacan ka geysteen dowladda Talyaaniga waxaana qayb ka qaatay 25 ka tirsan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxamed Yuusuf, kusimaha isku duwaha tababarada AMISOM, ayaa sheegay in isku xirka booliiska iyo shacabka ay tahay arrin muhiim ah ayna gacan ka geysanayso la dagaalanka dembiyada. Community policing as a concept, it bridged the gap between the police and the community. It will go a long way to enhance the police and the community engagements, reorganizations, and together they will be able to combat crime in the communities. General Maxamed Maxamuud Maxamed, agaasimaha guud ee qorsheynta iyo tababarada booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in askarta ay qaataan tababarkan ay ku dhaqmaan wixii ay barteen. Mas-uuliyadda annaga na saaran aad bay u adag tahay. Waxaan ugu aaminay wax alla wixii dalkan sharaf u lahaay booliiska lagu aaminay. Wax alla wuxuu dalkan sharaf lahaay booliiska lagu aaminay. Diintiisa booliiska lagu aaminay. Dadkiisa booliiska lagu aaminay. Caradiisa booliiska lagu aaminay. Wax alla wixii rasuul rasuulku lahaay booliiska lagu aaminay. Maadaama wax kasta lagu aaminay booliiska waa inaan u ekaano. Waxaan qabaa in damiirkeenna uu noolaado oo si wanaagsan oo sharaf leh aan u shaqeyno, aan wada qaadanno. Qof iyo koox wax ma qaban karaane. Annaga dhan inaan boorka ka jafno oon kor aan u qaadno. Waxaan ku kasban karnaa booliiskeenna, shacabkeenna waxaan ku kasban karnaa inaan annaga aan honesta ka nahay, wax walbaba aan daacad ka nahay, sidii horumar loo gaari lahay. Waxyaabaha tababarkan lagu qaatay ayaa waxaa ku jira howlaha roondaynta, xalinta khilaafaadka, hannaanka sharciyada booliiska, ka hortagga xagjirnimada, difaaca dadka aan tabarta lahayn, iyo la socodka xaaladaha bulshada booliisku ka dhex shaqeeyo. Sagal Cabdinuur oo ah sargaalad booliis ah ayaa waxay sheegtay in tababarkan ay ka korsatay aqoon iyo xirfad wanaagsan. Faa'iideysanay nambar kow in isdhexgalka bulshada, inaan bulshadeena annaga booliis ahaan waajib naga saaran yahay oon soo jiidano oo bulshadeena dhaqan wanaagsan kula dhaqanno. Mida kaleeta haddaa ku sheegana waxaan inaan ka hortagna qooxooyinka xagjirada ah oo aan ilaan sida Al-Shabaab oo kale aan ka ilaalina caruurta annagaa dhalnay xagjirnimada. Labo, in oo maxaa la ii sheeg aan aniga annaga iyo shacabka aan mideyno nabadna aan raadino. Tababarkan oo ay gacan ka geysanaysay dowladda Talyaaniga oo wakiilka midowga Yurub ayaa waxaa inta badan tababaradan askarta la siinayay ama saraakiisha booliiska ay ku baranayeen qaabka ay ula shaqeyn karaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir
oo amar dhawaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir fuliyay balse imik sida warkeena iyo barnaamijyada ku daawanayseen ba xaruun cusub oo ay yelanaysay hay'adda socdaalkii jinsiyadda oo ah tii labaad ayaa Muqdisho maanta laga furay munaasabadan ay hay'adda socdaalkii jinsiyadda xukuumadda Soomaaliya ay ku furaysay xaruntaas cusub waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Professor Qalluucow gudoomiye taliye sareeyaal shaqaalaha dhammaantiin gabdhahan quruxda badan dhammaantiin nin walba darajada ku jiraan ku salaamahaya midda labaad runtii waxay tahay hay-addan waxa weeye waa wadnaha wasaaradda maaliyadda ka mid ah waa meelaha ku faano runtii muddadii uu gacanta ku hayay agaasibaha guud magaca la sheegay laakiin magac dheer uu leeyahay Koofi baa la yiraahdaa waxay qabatay tal waxyaabo fara badan oo horumara tusaalaha ugu yar waxay idiin sheegayaa baasaboorka Soomaaliga ah baasaboorka aad aragteena Soomaaliga ah ama ahaado diblomat ama servis ahaado ama caadi ha ahaado wuxuu ka mid yahay baasaboorada adduunka ugu qiimaha badan oo maanta ku jira Soomaaliya runtii sababteedana Koofi lahaa uu shaqeeyey nin walbaba taariikhda sheegi doonta waa Koofi aadan uga mahadnaqayna tan labaad xaradan in mar labaad la furo fikraddeedii ka daba shaqeynteeda isaga lahaa waxaa jira waa aragteen oo dadka markii baasaboorka la raadinayo ciriiriga ka jiray marka isaga iyo booliskaba markaan arko waxaad moodaa inay istaba socdaan maxaa yeelay waxaan garan jiray idoo leeyahay taliyaha qaybta bari waqooyi noocaas aad hadda sidii ay ku socotaa marka taliya adigana waa kugu mahadinaynaa haddii ay CID-da soo raacin lahayd dadkan wax badan u fududaan lahaa maxaa la subaxdii markaad aragtid inta meesha safan waa 12 saac dadka qaarkood soo kaca waxaad moodaa inaad calooshayda ogeyn haddaya waxaa islahaa marka albaabka aan ka soo gal allow yaa CID-da halkan soo roro iyadana daarta korasiya si hawshuba ay u fududaato waa kula shaqeynaynaa waa kula qabanaynaa insha allahu tacaala ta kale waxa weeye gudoomiyaha gobolka nimaan saaxiibnaha weye runtii allahu naxariisto saaxiibkeen yariiso kadib shaqadii gobolka waa socotay geesinimeena ku socotay maxaa saa u leeyahay waxa weeye anigu shalayna ma aha intana ma anigu waxaan ahay ciyaalkii ku dhashay Aflirsh suuqa Aflirsh xamar waa aqaan talaabo waa aqaan wax badan uu qabtay waxaan soo jeedin lahaa shacbiga gobolkan degan in gudoomiyaha gacanta ay siiyaan runtii wax badan uu qabtay wayna socotaa waa loo jeedaa anigu cumar Filish waxaan ku aqaanaa daacadnimo ku aqaanaa marka yaan la dhibaysan hadduu aad adkaado siyaasiyiin baa wareerinaysa oo ogahay xafiiskaa loogu taga saakan hadal ku tuuro waxaana adi maxaana kala qariyaa shaqadana kala qarisay marka khayr allah ku siiyo gudoomiye gacanta weynad gobolka aad ku qabatay maxaa yeelay waa muraayadi dalka weyn xamar waa muraayadi dalka dad badana waxay iska leeyihiin gobolka Banaadir kaliya ma waa muraayadi dalka marka khayr allah ku siiyo ka wasaarad maaliyad ahaan ama ha ahaato immigration ama booliis ahaato ama ha ahaato gobolka diyaaran ahay wixii gacan ho la idinka siin karo waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidoo kale munaasabadani iyagana waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo weliba
agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda Soomaaliya oo labadooduba ka sheekeeyay waxyaabaha ay qaban doonto xaruntan cusub ah. Amniga iyo gobolka Banaadir iyo saraakiisha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo hawshan ka soo shaqeeyay ayaan rabaa marka hore inaan mahadceliyo. Marka labaad, maanta waxaa sharaf inoo ah inaan halkan aan xariga looga jaray xarunta labaad ee baasaboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, taas oo aan ka jawaabaynay dalab dadka ka yimid iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ahaa in la ballaariyo xarumaha baasaboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho maadaama caasimadu ay populationkeedu aad u badan yahay, lana arkay cariiriga iyo saxmadda ka jirtay xarunta hadda shaqeysa ee baasaboorka. Dadaal badan oo ay wasaaradda maaliyadduna qayb ka ahayd ayaan ugu dambeyn ku guuleysanay in halkan laga howlgeliyo xaruntan. Xaruntan sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno mudane guddoomiye, mudane wasiir, in wasaaradda kalluumaysigu ay ku deeqday xafiisyada halka wasaaradda maaliyadda iyo hay-adduna iska kaashadeen qalabaynta iyo ka shaqaysiinta iyo dayactirka. Waxaan rabnaa meeshan inaan maanta ugu dhawaaqno oon halkan ka caddayno mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad naga ogolaataan in xaruntaani ay u shaqayn doonto, u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay ugu horeyso degmada Cabdicasiis oo maanta aan joogno, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Shangaani, Boondheere, Xamarweyne, Yaqshiid, Heliwa iyo Kaaraan, iyo Shibis, iyo degmada Shibis. 8 degmo ayay xaruntan ugu shaqayn doontaa haddii la yiraahdo. Waxaan rajaynayaa safarkii dheeraa oo degmooyinka dhinaca bariga iyo waqooyiga jira ay u soo geli jireen helidda baasaboorka in waqtigii iyo socodkii uu soo gaaban doono haddii la yiraahdo oo halkan la imaan doono. Waxaa halkan diyaar ku ah saraakiil tababaran u diyaar ah shaqadooda, qalabkii loo baahnaa oo dhan oo dhammaystiran, iyo nidaamkii xagga shaqadu ka socotay oo dhan ayaa halkan yaalla. Waxaan rajaynaynaa marka maamulka degmada iyo dhammaan maamulka degmooyinka haddaan halkan ka sheegnay iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir dhammaan inaan ka wada shaqayno si xaruntaani ay ugu shaqayn lahayd jawi degan oo la ilaaliyay sharciyada iyo hababka u yaalla bixinta baasaboorka, laga ilaaliyo in xadgudub lagu sameeyo nidaamyada yaalla. Waxaan rajaynaynaa degmada Cabdicasiis iyo degmooyinka kaloo aan xusna dhammaantood inay ilaashadaan nidaamkan, inay ilaashadaan adeeggan aan usoo dhaweyna haddii la yiraahdo. Waxaan kaloo halkan ka ballanqaadaynaa in aan adeegga fidino oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba joogaan gaarsiino. Waxaa inoo qorshaysan gobollada qaar inaan ka furno xarumo cusub. Waxaan noo qorshaysan oo mudane guddoomiye haddaan sii hordhaco in gobolka Banaadir aan ka howlgelino mar kale xarumo kale oo ka ballaaran intan, ilaa aan gaarsiino degmo walbaba in laga helo adeegga taa waa gaari doona haddii la yiraahdo, waana wax u baahan in laga wada shaqeeyo. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda maaliyadda oo uu ka socdo saaxiibkay walaalkay aabahay macalinkayga Professor Cabdullaahi iyo sidoo kaleeto gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isaguna la jooga, guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir oo isna jooga iyo degmooyinka qaarkood ee iyaguna halkan soo xaadiray. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa, waxaana halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka. Rabaa inaan laba kelmadood ka soo jeediyo furitaanka laanta cusub ee baasaboorada ee magaalada Muqdisho. Midi waxa weeye wada shaqaynta ka dhexaysa booliiska iyo hay-adda socdaalka oo aan kala maarmin hadday airport wada joogaan iyo hadday xarumaha baasaboorada laga bixiyo wada joogaan. Waad u malaysay inay isaga dhow yihiin hay-adaha kale ee qaranka. Muxuu ahaa inaanu qayb ka noqonno amnigeeda iyo ka warqabkeeda iyo la shaqaynteeda inta ay cagaheeda ku istaagayso laantan cusub oo u soo hoyatay bariga magaalada Muqdisho. Nasiib wanaag, aniga qudheyda Cabdicasiis baan deganahay, marka degmada u horeysa ka faa'iidaysanaysa
xaafadeedii inay tahay aad iyo aad baan iyadana ugu faraxsanahay. Waa ku ogaa inuu muxuu ahaa saaxiibkay Koofi ii soo dhaweynaya si aanan meel fog u aadaynin. Taas waxa weeye xagga wada shaqaynta booliiska iyo amniga. Midda kalena waxa weeye guud ahaan ummadda Soomaaliyeed mashaariicda ka socota magaaladan Muqdisho waxay qayb ka noqon doontaa muxuu ahaa lixdan guuradii xorriyada dowladda federaalka Soomaaliya ama dalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya 1960-kii oo fooda nagu soo haya waxay noqon doontaa muxuu ahaa waxqabadka lagu xisaabtami doono oo guddi anigu aan ka tirsanahay oo wasiiro iyo ay ku jiraan mas-uuliyiin sare oo qaranka ka mid ah oo diyaarinaya waxqabadkii iyo horumarkii uu sameeyey lixdankaa sano ee dalka Soomaaliya laga soo bilaabo lixdankii iyo siduu mataqaana markuu soo gaaray meesha uu sarreysay burburkii kadib haddana dib u soo kabashada wasaarad walba ama muxuu ahaa dowlad walba waqti ay timaaday intay ku daraysay. Marka waxaan u diyaar garoobaynaa lixda guurada tan inay noqoto mid weyn oo aada u ballaaran oo waxqabadkii lixdankaa sano Soomaaliya ay wax soo qabsatay lagu muujin doono fagaare weyn oo loogu talagalay. Marka waxyaabaha ugu diyaar garoobaynay ka mid tahay aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda socdaalka muxuu ahaa serviskan ama shaqadan ay u soo dhoweysay iyada oo ka turjumaysa muxuu ahaa dareenka magaalada Xamar ee ballaaratay. Annaga ku dheenayaa dhowe saan sheegayba waxaan rabaa CID-da inaanu annakuna bariga aanu keenno sidaan oo kale dhowaana annakuna aan furi doonno haddii Ilaahay yiraaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca kale isna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xariga ka jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finisha. gudarka ah iyo dadweynaha kala duwan ee meediyaha iyo amniga dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaah. Salaan kadib si gaar ah ayaan ugu mahadcelinaynaa madaxda laanta socdaalka ee maantay ka rumaysay ballanqaadyadii aan siinay bulshada oo ahayd adeegyada dowladda in loo soo dhaweyn doono si ay ugu fududaato adeegyadaas ciriiriyada iyo wadooyinka xiran iyo yacni zaxmada faraha badan si ay uga nastaan dadku. Arrintaas waa arrin muhiimad gaar ah u leh degmooyinka 8 ah ee hadda uu ka dhawaajiyey agaasimuhu. Runtii mahadda Ilaahay kadib hay-adda iyo madaxdeedan uga mahadcelinaynaa dadaalkaas. Maxaa yeelay waxaan garan karnaa baahida loo qabo in reer Cabdicaziis, reer Shibis, Shengani, Boondheere iyo degmooyinka kale ku hareereysan muhiimadda ay u leedahay halkii ay ka aadi lahaayeen agagaarka nambar 4 inay halkan ka adeegtaan. Runtii waa qayb ka mid ah dadaalada dowladda federaalka ay waddo siina wadi doonto haddii Alle idmo sidaa taliyaha booliisku uu ka dhawaajiyey. Waxaa sidoo kale loo dhaweyn doonaa bulshada adeega yani hay-adda la yiraa CID-da ama CID-da waa taqaaniin, waa meesha laga qaato warqadda dembi la'aanta oo muujisa in qofkan uu xaq u leeyahay inuu baasaboor qaato. CID-du waa qayb booliiska Soomaaliyeed ka mid ah sida aad ogtihiin. Macnaheedu waxa waaye waa laanta baarista dembiyada. Marka laanta baarista dembiyadu marka ay sheegto qofkan inuusan dalkiisa dembi ka gelin iyo dadkiisa, ayaa la siiyaa dokumentiyada dowladda ee muwaadiniintu ay xaqa u leeyihiin. Sidaa darteed CID waxay ku taal nambar 4. Waan garan karnaa marka culayska ay ku qabaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanka hadda aan taaganahay iyo deegaanada ama degmooyinka ku dhowdhow. Halkan
ayaa loo soo dhaweyn doonaa haddii rabeedmo, kadibna meelo kale ayaa la sii geyn doonaa. Agaasimaha laanta socdaalku wuxuu noo sheegay kana sugaynaa ballankeennuna ahay dhammaanteen annagoo iskaashanaynaa inaan adeegyada u dhaweyno bulshada meelo kale in la furi doono noo sheegay. Waa uga mahadcelinaynaa iyadana, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaad ogtihiin muddadii hadda aniga aan joogay in laamiga Cabdicasiis aan dhagax dhignay howshiisina ay socoto. Laamigaas isaga ah halkan isbitaalka Lansleti iyo xaruntan taagana dhexdooda wuxuu ku noqdaa laba laami. Waxaan ku ridi doonaa isgoyska Mariinada haddii aan leedmo. Halkaas waxaa ka bilowday laamigii maamulada iga horreeyay ay sameeyeen oo dhinaca Kaysani loo bixiyey. Isagana halkaasaan kasii qaadi doonaa ilaa laga geynaayo isbitaalka ama laga sii dhaafsiinayo la geynaayo xarunta xarun la magaaleynayo oo ganacsatada Soomaali ay magaaleynayso oo ka shisheeyay Kaysani. Sidaa darteed ma ahan meelaha dayactirka ama dhismaha lagu sameynayo intaan oo keliya, meelo badan ayay ka socdaan, meelo badan ayayna kasii socon doonaan. Hadaaleed bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa gacanta ku aadan ayaga inay ka geystaan howlaha socda oo ayaga noloshooda iyo deegaanada ay degan yihiin lagu horumarinayo. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya waxay xoogga saaraysaa in bulshadeennu ay noqoto bulsho amni ku nool oo aan ka welwelin amnigeeda, sidoo kale bulsho caafimaad qabta oo aan la tiicaynin cudurro, bulsho haysata biyo nadiif ah, bulsho haysata yacni bilic magaalo iyo deegaano la horumariyey. Waxa dowladda Soomaaliya oo adinku doorateen ay ka fikireys waa waxyaabahaas oo dhammaantood isku noqonaya dantii ummadda Soomaaliyeed. Kaalinta shacabka Soomaaliyeed uga aadan way gubtaan, waynu ku mahadsan yihiin dadaalkiinaas oo aad sii labalaabtaan ayaa loo baahan yahay. Taasina waxay dhiirigelinaysaa madaxda dowladdiina oo adinku doorateen. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Mar kale waxaan uga mahadcelinayaa madaxda nagala soo qayb gashay munaasabaddan iyo hay-adda socdaalka madaxdeeda oo runtii riyooyinkii annagu aan ku riyoonayna mid ka mid ah ka dhabaysay oo ka rumaysay maanta. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Inta badan Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa xabsida inay yihiin kuwa aad u liita marka loo barbardhigo wadamada kale ee caalamka. Dhinaca kale, xirfadda iyo aqoonta maxaabiista ku jirta xabsiyada oo kor loo qaado ayaa waxay ka qayb qaadan kartaa in maxaabiista lagu xira markii ay dhammaystaan xukunada qaar inay noqdaan kuwo aqoon leh, isla markaana dib u celin lagu sameeyey dhaqankooda. Idoo taa jirta ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu shaaciyay dhibaato ay ka jirta xabsiyada dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in loo baahan yahay in aysan jirin xabsi u gaar ah caruurta oo lagu talagalay in lagu xiro mararka ay galaan faldembiyada, balse lagu dhex xiro dadka waaweyn xabsiyada ay ku jiraan. Taa uuna sheegay inaysan noqon karin dhaqan celin lagu sameynayo caruurta Soomaaliyeed. Hadda waxaa nala daawatan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir arrimahaasi faahfaahinaya. Waxaan rabaa inaan isku taago ciidanka asirta Soomaaliyeed hol weyna u taallo guwaabada halkan laga jeediyey oo loo jeediyo maxaabiistaana ku filan hawsha ay ka hayaan xabsiyada dalka. Xabsiyada dalka oo dhan cidda ka mas-uulka ah macnaheedu waxa waaye waxay mas-uul ka tahay bulshada nisbo weyn ayaa marto xabsiyada. Xabsigu waxa uu abuuraa saaxiibo, sida jaamacadu ay u abuurto saaxiibo. Qof aad isku gala saaxiibadeen 4 sano wuxuu kugu yeelanayaa saameyn. Marka ka waran dad wada xiran 10 sano, 7 sano, 12 sano xabsi daa'im wuxuu abuurayaa xabsigu marka saaxiibnimo aad u dhow. Saa ka war qabtaana qur-aanka kariimka waxaa lagu sheegay 10 jeer xabsi lagu sheegay, sijni lagu sheegay, waxayna dareensiinaysaa muhiimadda sijnigu uu leeyahay. Hase ahaatee oraahdan islaalkan armad ka dhahdaa ambaad fariin ahaan u dhiibtaa waxa weeye, sanadkan sanadkiisa xabsiga dhexe oo laga dhisay haba yaraatee 200 oo u gaar ah caruurta ama da'yarta inaan halkan isugu imaano.
arintaas culays weyn nagu haysa sida ka warqabtaan xeerka ciqaabta guud ee jamhuuriyadda qodobka 19aad wuxuu qeexaa da'da dembiga ay galaan mas-uulka ka ah waxa uu leeyahay 14 jir wixii ka hoosa mas-uulka ma aha dembiga ay galaan hase ahaatee 14 jir waxa uu mas-uul ka yahay dembiga uu galo dastuurka jamhuuriyadda qodobka 29aad uu nasaxay arintaas waxa uu ku simay da'da 18 jir laakiin mushkiladda jirta waxa weeye waxa imaanayo da'yar haddana geystay dhibki oo da'yartu waxay geystaan inta uu geysto qofka weyn inta uu geysto geystaan marka 18 jirka inuu ku dhexirnaado dadka waaweyn oo laga yaabo dunuub kale inay galeen oo qaar ay dil geysteen weliba 18 jirka inuu garanaysaa aan kurinshaha fiican aan qaadan ee bartiisu aad u yar tahay oo laga yaabo inuu tacaddi kala kulmo arrintaas waxaan u malaynayaa arrin laga garaabo waaye mana la dul qaadan karo waxaan codsanayaa hay-adaha u xil saaran xabsiga waa kooban yihiin waxaa u horreysa wasaaradda cadaaladda maxkamadda rafcaanka taliska asluubta guddigii cadaaladda waa joogaan ee baarlamaanka contribution xitaa ha laga aruuriyo dadkaas iyo inta caawa joogta laba qol waa ku filan tahay in loo sameeyo iyo meel ay ku ciyaaraan oo wanaagsan iyo sariiro wanaagsan iyo nolol wanaagsan in looga dhex sameeyo xabsiga dhulkaasna waa haysanaa inta haddaanu samaynin daara waaweyn oon samaynaa wax mayna samaynayaan malaha caruurtayna waa ku dhibban yihiin xabsiyada laba isbuuc ka hor laba caruuraan ka sii daayay xabsiga waxayna geysteen dembi muuqda loo jeedo laakiin ma gaarsiisnayn da'dii mas-uulka ka naqa lahaayeen dembiga mana ku oga xabsiga dhexe meel gaar oo lagu hayn karo lagu xiri karo arrintaas waxaan rabaa marka in hoosta laga xariiqo xafladdan xafladdeeda haddaan laga sheegin in la dhisay guryo u gaar ah caruurta xafladdaas ma qabsana lamana ansixinayo markaas waa dhanyaa soo ma waxaan muhiimaddaas aan hormariyay marka culayska ay leedahay waxaan usoo laabanayaa inaan kugu hambaryeeyo sanad guurada qontaraad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu waa hagaagkeen daawadayaal qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka diradda shabeelle ayaan soo gaarnay iminka haddii aan egno qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyin gobolka banaadir ayaa waxa ay fuliyeen amar dhawaan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka banaadir duqa muqdisho maamulka degmada howlwadaag ayaa fuliyay amar guddoomiyaha gobolka banaadir dhowaan ka soo baxay oo ahaa in la aruuriyo dhammaan lo-da dhex wareegta wadooyinka magaalada muqdisho maamulka degmada howlwadaag ayaa saakay waxa uu aruuriyay lo dhex fadhiday wadooyinka degmada howlwadaag si loo ilaaliyo bilicda deegaanka xarunta baadiqabadka ayaa xubno ka tirsan maamulka degmada howlwadaag waxa ay geeyeen xoolihii ay ka aruuriyeen wadooyinka mara degmadaasi sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmadaasi dhinaca kale maamulka degmada wadajir ayaa waxa ay sheegay in iyagana ay fuliyeen amarkii duqa muqdisho cumar finish ee maamulka degmada iyo ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda hoose xamar waxayna wadooyinka degmada mara ka aruuriyeen ku dhowaad 100 neef oo lo ah kuwaas oo caqabad ku ah bilicda iyo horumarinta caasimadda suuqa weyn degmada wadajir ayaa ka mid ahaa goobaha laga soo aruuriyo lo-da ugu badan ee lagu wareejiyo xarunta baadiqabadka ee uu ku hirgeliyay dhowaan maamulka gobolka banaadir sida wadajir iyo howlwadaag ayaa waxa uu ku soo aadayaa dhowaan markii guddoomiyaha gobolka banaadir duqa muqdisho uu amar dul dhigay dhammaan lo-da ku sugan qaybo ka mid a wadooyinka muqdisho oo tilmaamay inay qayb ka qaadanayso bilicda magaalada haddii laga aruuriyo waa hagaagkeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle qodobada kale ee barnaamijka ku jira waxaa ka mid a malkiilayaasha xoolaha ku dhaqda magaalada muqdisho qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen hanaanka maamulka gobolka banaadir uu u marayo xoolaha magaalada laga aruurinayo waxa ay sheegeen inay aad uga xun yihiin xoolahooda oo halka loogu talagalay ku xirnaa oo aan dhex socon magaalada laga kaxaystay islamarkaasina loo gudbiyey xarunta baadiqabad oo dhowaan laga hirgeliyey degmada kaaraan ee gobolka banaadir qaar ka mid a xoolo dhaqatadan ayaa sheegay in dhacdadan oo dhacday shalay ay dhibaato ka soo gaartay sidoo kale dadkii xoolaha lahaa oo ciidamada ilaalada deegaanka ay jirdil u geysteen sida ay sheegeen xoolaleydan ayaa ugu dambeen waxay baaq u direen mas-uuliyiinta dowladda gaar ahaan guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish
oo amarkan soo saaray waxaana ay codsadeen in muddo kooban la siiyo si xoolahooda ay u kala nidaamsadaan. Inta xoogga lagu watay 110 neef waay, inta xoogga lagu watay oo dadkoodu dulan yahay 4 qofood oo tacbaan oo habar waayeel ku jirtaan waa jirtaa maraga markaa tameelada taliya buluuska ka maraga dadkaas waa dhameystir lahayn taliya buluuska caayshay gudoomiyaha degmada ayaa u hibeeyay inay wataan xoolaas. Dhacdadaas waxay dhacday shalay ka horna waa jirtay laakiin la isku bedeli jirno wax waxayn waa soo gada jirna. Waxaan ka cabanaynaa xoolo leeyahay ilmahaynaa la jirdilay. Xoolihiina la ka xareystay boob iyo waxaan lala ku hayaa dhac waxaan ka qaylinaynaa amarka cumar finish dib ha uga naqay yaa cabashaan aan ka nahay kalaanka u sheega ha ka noqdo dad isagoo shacabka u danaynaya oo ummadda u danaynaya oo islaamka u danaynaya anagu waxaan nahay deegaan laaji ma nihin waxaan dad waddanka u dhasho soomaaliya ilaahay ha ka cabsado iyo nagu takrifalana anaga warhamiin hore taajiraan ahay cabbirigana hal ma haysto. Waxaan u sababay gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsaynaa inuu waxaan mataqaanaa muddo oon wax ku gadanana siiyo war fursadaan wax ku gadanana ma haysano fursadaan ku shaqaysanana ma haysano waxaan ka rabnaa mataqaanaa inuu fursad na siiyo oo muddo mataqaanaa ciyaamano wax ku gadanno oo mataqaanaa waxaan ku xireysana asaguna siiyo intaas baan ka codsaynaa gudoomiyaha minuu heelay kuumada raada ana xoog la xoogayay ku socaysa haday tahana anuku dowla mataqaanaa qolo ma haysano dad shacab ahaan saasaan leena qobadna ma hayn hoolagan gasadiiana ninka kooyo hay baad qobad haddii la qaabo qobadoon hataa unuba markana ninku fokadaani hoolay haya nin dhiyo tookadan horta haya nin dhiyo hoolagan jaanisna hayn tin rasiilay fadaan un jaanisa aan baahangna siin salaame 104 dowladda hob etiin warkana masiinku diidaniini dowladda markay ku baho ma diidaniini. Cabashadan kasoo yirtay xoolo dhaqatada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka socday howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayay xoolaha magaalada ku dhex socda kuwa oo maamulka gobolka Banaadir u arkay inay ku dheelayaan bilicda caasimadda. Gudahan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijka diiradda Shabeelle. Hadii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV.